نيو دالك حالديس ويكولوش هاي هالحن بين مريسا دي نبرا في ليسنا نحدين مالها لكن واحد مودع حسن شيخ إن أوربو ومدن أقومي ذا وكسو جيدو إنو بابي إيو وادي هوريتو أو إتوبيان كا أرطا إتوبيان إيو مصر مركي نقطو دي إتوبيان وحدود لنا هايو الدريس نهاي الدريس كاغن إلهي بابا شيخ إناك شرفتو أو إلاليسو ونبات قوض النولاتان ويحي كالو إنكاد حيينا آد كلا عشتان وكلا قادتان مصرنا شرف هاي لدهاي أما أمد أطريس أما أمد حرينيسو ولا له هود وحيكو هايسو واد أركتين حسن مرك واحد مودة إنه ضد كاس دمينا ما أنت حتى وأركيزكي قدوميكو حيجانكي دلني يرسو لهاد لاي يوحيو كهاد لاي وهذا هو دلني يرو أمد بوالا ميزيسنا أو والا إسراحسنا أو والو ذا هالجماعي لكن ما أنت إد أوهايو دلني يرد حتى أبيلك أوكو أبتر سنة أيو حتى ضد كيس هيني بيكوس دلني يردي وأركت عليك هايستا ما أنت هذا أنا قدامي اسمه حالي ميد ما خير لسيس لا قدامي وحي وكو هاللي وأركيس دلني يردي اللي ولا هاللي ميد وامدا ميد اللباد ده دقال إن لقيل أيو وحسن ووطنك دقال قوة ولا لحد ما ينشي حتى أنا ما بلعبين وقت مركوسا أوقف صدي بل فيلاي إنه حسن دقال بلعب أيو ودقال وضع أيو een tiiban illa iyo maalintaas lagu cilcilnaa maantana gundhigii baa la jooga laakiin maxay tahay way yey tahay maantay waa in runta la tuso xasan xasan waxaan leeyahay dhalinyarada kacdoonka wada ee ay wili isku dayayaan inay caburiyaan horta waxa uu rabo inuu baabiyo iyo dadka uu rabo inuu la deego dad sharaf leh oo iyagu ka xun oo deegaan ahaan usagal ka soo jeedo ku abtirsada ayuu rabaa inuu saxadana ka saaro wax la dilay wax la baabiyay isaguna meel kale uu mar hore todeeso diyaarsaday waxa weeye meel kale uu degay waana ognahay maanta nin kasta oo wadanka Soomaaliya madax ka noqdo koow horta wuxuu aadaa meel buu guri ka soo sameystaa meeshu rabo ha noqoto meeshu uu jeclaado inta guri ka soo sameysto ciyaalka geysto buu wadanka burburka iyo sida umada isugu diro iyo sida uga shaqeysto u ka dhiga marka waxaan leeyahay burburkii ugu weynaa soo socda laakiin haday imaato masar haday imaato Ethiopia iyo Soomaalida inteeda kale iyo Hassan iyo inta uu la socota bay noqonaysa runta taas way taasna waxa ka dhalanaya umad dhan oo rugmata umad dhan oo maaragtay baabacda umad dhan oo karaama ahaan iyo dalahan u dhimata mana joogayso masar wadan aan lahayn lama luguma dagaalami karo mana joogi karto labadooda markay noqoto waxa ku dagaalami karto laga yaabaa inay ku xoog badato oo dadkina ay raacaan Ethiopia because qof had meel aanu lahayn haddii uu wax ku helayo ama xoog ku qabsanaayo adduunka dawladii ugu xoog badnaa baa Falastiin oo jabhado cagacado qaawan iska celin weysay marka walaal waxaan leeyahay wadanku dagaal buu galay sidii aad sheegtana nin walba waa inuu naftiisa u diyaar garoobo dhalinyaradana waxaan leeyahay war ha suginina haddeertaas wax la inay caburinaayo oo markastoo hadashaan aydna hadalkiinu qiimo u lahayn iyo kolba mid loo soo diray u hanjabay wax weeye in layna cabsi galiyo cabsida hadda aad fiirsato oo aad hadda cabsato waxa ka dambeeya wax weeye waa baba aaga iyo dilkaaga iyo burburkaaga cid inii soo dhaweysanaysana mala niyadda u sheegataas meel loo cararay hadda meeshiinu baad ku baabaysiin because qofka si uu iska keena ilaalinaya aadiyad waa in ka dhigayto ka cambaarle taas marka haddaad run sheegaysaan oo soomaalinimo in ku jirto oo aad dibka aad sheeganaysaan ama aad in haya uu dhab yahay xasan waa shaqsi iyo afar tuugaay la socota iyay karaamadiin iyo sumcadiina ku ciyaarina soo baxa oo dhalinyaro meel kasta inta isaga soo baxnaan iyo hooyooyinu xasan guriga ugu gala isaga iska qabta isagu ha aado masar ha aado meesha guriga ka dhistaa ha aado kuwan kaloo la shaqeeya masar bay guriga ku leeyihiin macareys oo saaruhu ha aadaan laakiin ha suginina haddaa sugtaan oo maanta iga qor maalin xareen ma nihin oo goosan mayne maanta haddaa sugtaan oo wili qabiil baa qabiilkaygu waaye iyo wiilkayagu waaye aad u sugtaan oo masar imaato oo Ethiopia iyo masar isku dhacaan wallahi Soomaali iyo Ethiopia iyo idinkay noqonaysa runta ini sheegaya laakiin hadda haddaa ku kacdaan oo hadda xasan iyo inta uu wato iska saartaan oo biyo inta iyo kusoo gaarin baa la iska moosaa iska moostaan ummadda Soomaaliyeedoo dhan baa ina garab istaagan because waa aragnaa dibka laynu ku hayo waa aragnaa waxa socda waa aragnaa xasan meeshuu ku wado deegaankii iyo dadkii meesha u dhashay ee karaamada lahaa ee daris wanaag lahaa
maanta xasan dhalinyarada iyo dadka halkaa degan waxaan leeyahay xasan iyo kooxdiisu waa wax yare iska qabta haddii aad qaban weydaan hadhow shalayto waa shay xaaraam shalayto maalintii dowladdeenni hore la duminayay haddii layska qaban lahaa afartii tuugee ina burburinaysay maanta tan uma dhici lahayn maalintaasaynu tala xumaateen maanta ha tala xumaanin weli xasan wuxuu rabaa inuu dhulka ingeliyo xasan meel buu diyaarsaday ilmihiisuna way baxayaan baasaboorey haystaan dhaqaalay haystaan meelay degan yihiin inta la shaqaysatana nin aan meel baasaboorna haysan meelna haysan ma jiro wallahi xaalku markuu xumaado way arkaan in la jabinayo way arkaan etoobiyaan iyo dadkii iswato inay soo galeen ya nin walba diyaarad geefti u qaadanaa nairobi ka degaa ka dambena meeshuu jiray buu sii aada maalintii horeeto etoobiya waxa lagu saaray oo lagu jabiyey waxay ahayd ummad oo dhan ba raacsanayd saasaa marka looga saaray dalka laakiin maantay ninkaas yuu in la tegin dhalinyaradana waxaan leeyahay waad arkayseen maanta kii guddoomiya ku-xigeenkii caloosha weynaa ee meesha ka hadlayay iska celiya hadeertaasaad janis haysaan iska qabta xasan laakiin faa'iido ma soo wado dalkuna dagaal buu galayaa taa laysma weydiina wallaahi masar hadday imaado waddanku dagaal intuu galo nin walbow naftaa iyo gurigaaga noqonaysaa nin walbow gurigaaga noqona ka dambena wixii wata iyo masar bay noqonay runtaan sheegaya marka waxaan leeyahay walaal xasan dalka meel xun buu ku wadaa laakiin weli waa laga hortegi karaa yaa ka hortegi karaa laakiin nood ummadaha kale ummadihii kale mar horuuba iska godoomiyaba mar horu meel kale ku xiray idinkaa u dambayseen idinkana waa kaasa hadda kuwaan xataa qawlaysatada ahaayo bililaqo ku noolka ahaa waxay meesha u aadanayaan way ogyihiin xaaladda soo socda waxay isleeyihiin inta dagaalku bilaabanayo meelaha aad ku nabadgelaysaan bal sii taga waa sahan iyo haddii meel duleysho laga soo heli karo war laga soo qaadi karo waa inta ama in hadhow marka xaalku xumaado meel loo carari karo dhow la helo inta aan sharciyada haysanin marka waxaan leeyahay xasan wixii laga filaayay buu haayaa soomaalina qabiil baa halkaa dhigay welina qabiil bay ku taageerayaan laakiin miraha laga gurto haddayan hadda iska gaarin iyagay hooyo dhahaysa wallaahi nin kaloo ay hooyo dhahaysa ma jirto qof kastiba gurigiisa wuu yaqaanaa qof kastiibna suu isu difaaci lahaa iyo qoladuu garabaysan lahaa wuu yaqaanaa laakiin hadday soomaalinimo joogtaa hadday midnimo joogtaa horaad noo dhagaysan weydeen horaad qabiil noogu aragteen horaad maaragta wax walba laynagi sheego qof uga jeclaysateen miraheedii baynu maanta haynaa wili waa ka digaya anigu wili waa ka digaya waxaan leeyahay fursad baa haysataane xasan iyo inta uulu wato iska saara dhalinyaro iska saara ciidan ma jiro oo baarlamaan ma jiro oo qof kale oo maaragtay aad wax ka sugtaan ma jiro idinka sharciga gacmihiina ku qaata iska saara ummaddu markay aragto qofku inuu dila naagti haysatay maxay ahayd meeshii madaxweynaha ka ahayd dadkii saara dhalinyaro ahaay iska saar xasan markaasaad nabadgelaysiin etoobiyana aynu maaragtay xuduuddeeda ku celinaynaa inaguna midoobaynaa dalkana aanu idinku aad wax ka noqonaysa haddaad diidaanna miraheedaan sugaynaa sidaas waay walaal wixii kaladii weydiinaadiwa aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd maarkayse macnihii nadiife yuusuf qaran oo istuudiyaha wareega ee warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay iyadoo joogta qaaradda Maraykanka. Okay.
نوركي بحياي بكرباد وديغانتا